بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو ونكسن داوذي هالكن ونحرك هديات كو عصوبتاي كو بيرو كمن نقو داوذي اشي صاحب بدي اسحابتو كو حرن هالكن ورركا وربحنا دي دعذوين كانكا قادنا يا وعيبا دابد دونتان برنامج وريد كان ندي كو قباهن دونو الدول ونرالو كان نقضو وحيبا كو داوذ دونتان وحاكمد نقون دونا صاحب بدي اسحابتا سيدا توسكا انو كو حرنو ياسين عبد الله محمود ياسين فري وحاو شاعيي حكوة دان زيدا إن نزا أغلوغ لهيد سياسة دا نسا مياي كلوغ لهيد أو يكوميلان تاي أريمها سياسة دا مجران ويرارو يدعذوين يدباتوين أي جيستي ياريمكا لأيو فلانقيي وعليديسو قدبين دونا وربحين يدعذا أريمها كو قدامان وانو برنامج وراد كان كو فلانقين دونا الدوال وينرالو كانوغدو saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan ugu xiranow waxa kala daba doontaan waxa ka mid noqon doona Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya oo shalay toobogday wasaaradda gashaandiga ee jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya salaan sharaf naga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xugga dalka waxa uu markaasii wax xaqiijiyay saraakiisha ciidamada hal arin waxa uu telefoonka ama baqadka gacanka kula hadlay ciidamada furinta jooga saraakiishoodu muxuu u sheegay warbixin aan idin kugu soo gudbin doona maxaydamadii weeraradii ka qayb qaatay lagu weeraray waygu mucaaradka ahaa miyaa laga xayoobin doonaa darajooyinku warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa wufuudda Muqdisho soo gaaraysa oo aad u kordhay dalal horle oo Muqdisho soo gaaray kuwa kalena soo socdaan warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa halkan waa nuxurkee soo dhawaada haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinada dhacdooyinka iyo faallooyinka ka qaata daawada saaxiib markale kulanti wacan ayaan hawadeedii kale nahay yaasiin abdullahi maxmuud yaasiin fere ayaa loo yaqaanaa iminka waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya horey waxa uu ahaa sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo uu ka gaaray taliye ama ku xigeenka ama siihayaha hay'addaasi ama agaasimo ku meel gaar ah waxa uu shaaciyay hadaba xukuma dan sida in nisa ugu lug lahayd siyaasadda xilliban yaasiin abdullahi maxamuud oo loo yaqaan yaasiin fari oo horey uga mid ahaa hoggaanka hay'adda NISA ayaa wareysi dheer oo naci badan taabanaya uu bixiyay wuxuu uga hadlay arrimo xasaasi ah gaar ahaan taliska hay'adda NISA iyo shaqooyinkii ay soo gabteen wareysigaasi oo hadal heen ballaaran ka dhex abuuray guud ahaan bulshada si weyn markaasii lagu foogana daawashadiisa Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fare ayaa waramay telefishin maxalli ah oo lagu magacaabo SMS Somali TV waxaana uu shaaciyay xukuumadan shaqadii hay'adda NISA gaar ahaan sidee ugu lug lahayd arrimaha siyaasadda ee dalka xilibaanka oo mar soo noqday kusimaha hay'adda marna ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in NISA ay sideedaba mas'uul ka tahay amniga qaranka guud ahaan dalka iyo dadka isla markaana aysan jirin shaqo u gaar ah horta hay'addu waxay mas'uul ka tahay amniga qaranka meesha booliska amniga gudaha uu mas'uul ka yahay militaryga xuduudaha mas'uul ka yahay asluubta xabsiyada iyo dhaqan celinta ay mas'uul ka tahay sirdoonku wuxuu mas'uul ka yahay dalka iyo dadka oo dhan shaqo gaar ah oo cayiman oo la leeyahay shaqadaas ay qabanay hay'adda nabad sugidu shaqo kale ma qaban karto ma jirta ayuu yiri xilibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari ayaa garay in hay'addu ay la shaqeynaysay hay'adaha kale ee dawladda isla markaana taasi ay ahayd isku filnaanay gaartay sida uu hadalku u dhigay waxaan leeyahay marka hay'adda nabad sugidu haddii dawladnimadii oo dhan ay ka shaqeynayso oo wax walba isku filnaashiyo iyadu gaartay hay'adihii kale ee dawladda ay ka shaqeynayso waa sax waana muhiim waana waajib in hay'addu marka ay hagaagto inay iyadu hagaajiso ay sabab u noqoto hay'adaha kale ee dawladda ayuu marka la sii raaciyay hadalkiisu Yaasiin Fare sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in xilligii ay joogeen talisku ay ku dadaaleen in hay'addu ay noqoto mid sirdoon wuxuuna uu sheegay in sababaha looga soo horjeeday ay ahayd kaliya mid lagu culaadinayay shaqada ay u hayeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed hoggaankii xilligaasi joogay wuxuu markaasii ka shaqeeyay
hay-addan inay noqoto hay-ad firdoon, hay-ad iyaduna dhisantay hay-adihii kalena dhistay. Waxaa marka lagu culaadinayay waxay ahayd awood intaas leeg, ayuu yidhi taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir ahaana ku simihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasin Farey. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo hoggaankii hore Niza loo haysto eedeymo culus oo ay ka mid tahay kiiska Igraan Tahliil Faarax. Walow Yaasin Farey wareysigiisii uu ku soo hadal qaaday arrintaasi isaga oo ku adkaystay inay Igraan dileen xoogaga Al-Shabaabba sida uu markaasi hadalku u dhigay ama eedeynta. Waa hagaag nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay inuu ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkan ka qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la ogsoon yahay shalayto waxa uu gaaray markaasi wasaaraddaas gashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalku kaga qaatay salaan, isagoo sidoo kalena gudaha u galay xafiiska iyo qaybo badan oo hay-addaasi ama wasaaraddaasi ka kooban oo uu aad markaasi u soo dhiraandhiriyey isaga oo ay garab socdaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gashaandhigga Wadawaa iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase hal arrin markaasi u xaqiijiyey saraakiisha ciidamadu. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo oo lama filaan ku gaaray xarunta wasaaradda gashaandhigga sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saari doonto howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu oo ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan talisyada kala duwan ee wasaaradda gashaandhigga isagoo warbixinno ka dhagaystay hoggaanada ciidamada xoogga dalka. Qalabka isgaarsiinta xoogga dalka ayuu kula xiriiray si la mid ahi qaar ka mid ahi saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Sida nafurnimada leh ee ay dharaar iyo habeen walbaahi heygan ugu jihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda ayuu ku bogaadiyey. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la wadaagay ciidamada siday dowladdu uga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka gulufna isu diyaariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeerkiisii ugu horreeyay ku tagay wasaaradda gashaandhigga kadib dib u doorashadiisa ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada qalabka sida, waxaana uu muujiyey siday dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Haddii aynu markan si aan baqadno isla dhacdooyinka kale ee barnaamij wareedkeena, weli wafud ayaa soo gaaraysa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde. Haddaba dalalka ayaa ka socdaan ilaa iminka madaxda liiskooda aynu hayno inay soo gaareen Muqdisho. Waa magaalada Muqdisho ku soo qulqulay wafud kala duwan oo ka socota dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood hordhac u yihiin madaxda dalalkooda halka qaar kalena ay dalalkooda uga qaybgalayaan caleen masaarka oo lasoo diray. Wasiirka difaaca dalka Uganda Vicente Bamulanjkaje Zembeji ayaa maanta markaasi lagu soo dhaweeyey ama ka mid ah xubnaha soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa wasiirka dalka Uganda iyo madaxweyne Museveni u matalaya wafdiga dalkaasi uga qaybgalaya caleen masaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo sidoo kale Muqdisho yimid wafdi ka socda dalka Masar, Turkiga, Bahrain, Algeria iyo Kenya. Waxaana garoonka Muqdisho ku soo dhaweeyey guddida arrintan qaabilsan oo uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdillaahi Maxamed Nuur. Wafdi hordhac ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ayna sidoo kale soo gaaray Muqdisho isagoo markaasi noqday wafdigii ugu horreeyay ee u yimaada caleen masaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dalalka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan caleen masaarka madaxweynaha Soomaaliyeed. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacaysa Khamiista caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey. Waxaan imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Abay Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ah iyo Uhuru Kenyatta
oo isna madaxweynaha dalkaasi